dowladda federaalka ma og dadkaas laabtas ay galadeen isteeshinka sa liyiri marka ma bay faday dadkaasiiti anu taytalkaas laa isboort sadi jaro wasaaradda ma faday walay qobta dadkaasna wali hagoodee ay meel rais aan lahayn in qaadan anu taytal isboortis laa hadii meel iyo qabiil iyo isboortis wanaag bulsho ay qabiil ma isboortiska may waayis dhaqal bulsho ay intaas laba tan sanin ka shaqeeyay bay faday wasaaradii aragaas baylare federaalka dhamaan madaxdii oo kulli xil dhabaanadii oo koonfur galbeed xil dhabaanadii oo abaabo isii ingili biladu tan ay isii amaantii oo markaa dii aragay muuqay aragay may faday si degdeg ah intii walaahay ka qabadaan wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu marka may faday dhamaan wasaarado hang oo federaalka iyo hang oo koonfur galbeed aan ku cusday sanaxriisleen ku cusday dadkaasay dhibaatoos walaal in jeesineen may waaye may la raayso markii soo kooy mudanaha raisul wasaaraha xasan ala khayr soo kooy magaalada soo dhoweynta la kasoo bi may la raayso qiimeyn iyo nay ACA lankum oo madajay meel ka cadaaday muddo oo ku gobay waayelka nagadi garsoorne meel la teegnay shaqade oo frontline ka shaqeeyay wal oo salary oo wasaarad siyaasadan lahayna yamay isii $900 isii sahay ciyaala ciyaala qabo may qabay saddex lama gabdhood iyo nay kuriya qabo haaska ay meelare isbitaal weyn ee la qalay meelareysa waraaqo je walaaje haysta meelareysa meel yaan meel ka qalanta wasaar anoo iyo ku obsadaayo markaas ay tii maalmo ciyaarta sayti anoo wasiirka kulanka fadaw ciyaartii in diidan taleefanka diri wal diidi geeg meelare mamnuuc ay makooy koro leer kulli dhamaantiyo ani isku hogsay goroonkin aqoon lahay meelaseedi markaas taadiyasa injeesleen may fafarin indiray dhamaan wasaaradda sportiska ee federaalka wasaaradda sportiska ee koonfur galbeed gar ahaan wasiirka oo ala dhuxul oo ee dadaalan may muujin suubi sportiska gobolka koranki lankaas marka hadis muuqay ee maaglay iska saw oo marka title ee shaqada is ogi garoonkaas aqoontis aan ogi ciyaar qabado isku kooyay may fadeysan ka dhaqsiye wali xaqiiqan ka laha dadkaasi xaqooqday leen ka qaado ka fadeey iyo ku codsade dowladda federaalka ma og dadkaas laabtas ay galadeen isteeshinka sa liyiri marka ma bay faday dadkaasiiti anu taytalkaas laa isboort sadi jaro wasaaradda ma faday walay qobta dadkaasna wali hagoodee ay meel rais aan lahayn in qaadan anu taytal isboortis laa hadii meel iyo qabiil iyo isboortis wanaag bulsho ay qabiil ma isboortiska may waayis dhaqal bulsho ay intaas laba tan sanin ka shaqeeyay bay faday wasaaradii aragaas baylare federaalka dhamaan madaxdii oo kulli xil dhabaanadii oo koonfur galbeed xil dhabaanadii oo abaabo isii ingili biladu tan ay isii amaantii oo markaa dii aragay muuqay aragay may faday si degdeg ah intii walaahay ka qabadaan wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu tan kaleena may baaqanka diray rais wasaare oo qaaliga wadankan booqasho ku kooy oo markaan qiimeyn isii lanka mad iyo cadaaday mooto isii mooto adamiilu ku kooyso isii qiimaha aniga codsaday rais wasaaraha qeyr allah si sun $900 isii $900 uqdadaas in ka qaadeen saasa in buriyeen marka may faday meel adduunweynaha meel walba li dheegow dadkaas ay tintii walay ku qabado koonfur galbeed gaar ahaan meelana ka shaqeeyay jiray in ku dogowi oo 20 sano iyo ciyaaro ku dhax jiray adduqad sharifa aqoon heli ay kasay gurmadsay alshan boo ilaahay naxariis dadkaas dhan dhamaantiyo ay kasaayeen meel rais meel faday eedan dibna meel rais shahaadooyinkii haan ah buugti aan ka shaqeeyay muqdisho haysiye haan ah oo hanasi xiriirka xamar haysiye kan ah buugadaani ha qaadani xamar ka qaaday intisheeni marka may ka codsaday Mayla Rais marlamaad imarsada aan ku cusday Xasan Ala Khayre khayr alle si la og goob ee Mayla Rais dowlad wanaag falaayo Mayla Rais nim karmeed ee oo lan fayl aqoonsi leh aqoon kale min iska lahayn laakiin qiimeynta sportiska ANC may faday lankaasayti isuuna arantay hoos deerta ciyaali yar qabo lan tabar doranaha ay xaaskay qaliin martay beesidii taa uqdudaas liin ka qaaday yalliin go'doomi liin rafaadi marka may faday hoob codkeeda dheegta muuqay maalkeed aragta may boos control li hiri meel li dhibaatay dadkii gudiga hayeen saas in galeen wasiirada mi og koonfur galbeed may og dowladda federaalka may og dadkaas laabtas ay galadeen isteeshinka sa li hiri marka may faday dadkaasiiti anu taytalkaas laa isboort sadi jaro wasaaradda may faday walay qobta
dadkaas nimo leh aqoode ay meel rais aan lahayn in qaadan anoo title sports la hadi meel iyo qabil iyo sports wanaag bulsho ay qabil me sports ka may waayay dhaqal bulsho ay intaas laba tan sanin ka shaqeeyay may faday wasaaradii aragaas meel re federaalka dhamaan madaxdiyo kulli xil dhamaanadiyo konfur galbeed xil dhamaanadiyo abaabo si ingili biladun tan ay siisi amaantii oo markaa dii aragay muuqay aragay may faday si degdeg ah intii walaayay ka qabadaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.